maayaro hadii aanad kulbiye ku soo beerin xuquuq xilka war ku qaadayna hada ogow maayarku bacarad ku soo baxay dadka doorteena dad mucaarada bay ahaayeen iyaga la keelay maayarku cod kuuba keen karo si kasaad ku haysto maayarku ba keen karo maayarka waxa la wuxuu kordhin kara kulbiye uu raaco iyo meel uu raaco waxa la wuxuu kordhin kara dadku raa aqligooda iyo calooshooda iyo maskaxdooda ay qabaan arrika wadanka yaalana way arkayaan taray tashakeetiga waxa weeye madax weynayaanay kullu gooyin bee kuu sheegin oo aanay koodhayn dad baan ku haynaa gobollada nimanka madaxda ee ku wareegaya iyo raggii hore u eedeen xukuumaddii horeba eedeen xukuumaddii daahir riyaale eeday ee afka ciidda u daray adigana afka ciidda ku darayaan taagow inta yidhahda mucaarad bay soo gaadhin mudane muuse biixi cabdi haddii ay fartooda eedeen madaxweynuhuna run ahaantii wuxuu eeday taladiisii iyo tala xubaalaha ku xeeran ee aan talada wanaagsan siilaynin ayuu eeday fashilka xukuumadda ku dhacay iyo hoos u dhaca ku yimi iyo furfurka ku dhacayna kuwaa ayaa sababteeda leh waxa weeyaan maanta waxaan ka hadlayaa tobig aan laba toga oga keliya oo aan aad u badnayn mid waxa weeyaan waxaa lu dirayaa xukuumadda reer xukuumadda somalilan ee ugarowda mudane madaxweyne maxamuuse biixi cabdi midla waxaa kala hadlayaa dadweynaha reer somalilan midla waxaa kaya xaaladda guud ee dalka ku sugaya waxa xaaladda maanta dalka ku sugan yahay saddexaa qodob ayaa taabanayaa soomaalidu waxay ku mahmahdaa tala walaal oo la diidaa tagoogo jabtay leedahay ta kale waxay yidhaahdeen gabyaagii weynaa xaaji aadan afqalooc ayaa gabaygiisa waxaa ku jirtay haddii aad tuur leedahay tootir iyo qaallo si lagu toosiya waa tu aan dhacayne iyaba waa tabaalada aduuntaynu aragna xaaladda wadda kubaadta taagan yahay waxa weeyaan tootir iyo qaallo iyo tuur waxaa la yidhaahdaa tuurtu waa ta dhabarka ku taalla tootirtuna waa ta shabka ka baxda qaalladuna waa ta dhinaca ka baxda saddexdaa qof nin leh sidee loo toosiyaa way adag tahay dadkii doortay mudane muuse biixi cabdi haddii ay fartooda eedeen madaxweynuhuna run ahaantii wuxuu eeday taladiisii iyo tala xubaalaha ku xeeran ee aan talada wanaagsan siilaynin ayuu eeday fashilka xukuumadda ku dhacay iyo hoos u dhaca ku yimi iyo furfurka ku dhacayna kuwaa ayaa sababteeda leh oo loo sursaay waa talada ragga gacmihiisa ah ee hareeraha ka fadhiya ee saacad walba waxaa khayr lahayn kula talinaya ayaa kuwaasuu eeday madaxweynuhu xulashadiisibuu eeday allaahuma salli calaa maxamed soomaalilan gudaheeda dhibaatada gudaheeda ka dhacday ama dagaallo sokeeya ha noqoto ama ha noqoto kala qoqobka dadweynaha ha noqoto ama ha noqoto ma garanaysaa kala shakiga dadweynaha ha noqoto ama dibudhaca ha noqoto ama ha timoobka ha noqoto ama wax kasta oo dhacay waxa sababteeda leh oo aad dusha loo saarayaa xukuumadda muuse biixi ragga u xulay ee maanta weli alaaka halkii ka wada ogow dadkan reer somalilan weeyaan dadka ayay had iyo jeraale dhibaatadu ay ku dhacayso ee maanta la tiicaya baahida busaaradda shaqala'aanta haddii lahayd maayo wax walba ay saamaysay xaggii caafimaadka aynu xaaladeeda ka warhayno xaggii ma garanaysaa ee ganacsiga aynu xaaladeeda ka warhayno xaggii nolosha caadiga aynu xaaladeeda ka warhayno dhammaanba waxaa saamaynta loo caasah ee dagaalladii sokeeya ee dalka ka dhacay iyo asbaabta u dhaceen iyo se u dhaceen cidda horseeday waa kuwa weli tala xubadii madaxweynaha la ag fadhiya ee gobollada kula wareegaya qodobka labaad somalilan labadii kun iyo koob iyo labaatankii waxaa ka dhacay doorashooyin isa saara oo labada gole ay lagu tartamay golaha deegaankaiyo golaha wakiilada xukuumaddu
markii lagaga adkaaday labadii gole ee wakiilada iyo deegaanka ee ay ku guul daraysatay maayaradii gobolada inay weydo oo hal maayar booleyti kalaba laga qaaday waxay dib u bilowday ilay maayaradii mucaarad ka soo baxday toojar garayso handado wasiir loo diro oo li walba golayaashii deegaanka inta la isku diro la ilaali walba waa lagu bedelaya haddii aad kulmiye soo raacin haddii aad kulmiye soo raacin waa lagu bedelaya iyagoo adeegsanaya mar walba hantidii ubadda iyo hantidii ay xaqa u lahayd degmo waliba ay xaqa u lahayd ee ay ka mid tahay GBLG uu ka mid yahay ee uu ka mid yahay kabku ka mid yahay ee uu ka mid yahay haddii lahayd maayo iyo awooddii dowladnimadii ayay ku toojar garaysaa taas waxa weeyaal wasiirada fashilmay iyo xubnaha ka tirsan xisbiga kulmiye ee fashilmay ee gobollada kula wareegaya maayarow haddii aanad kulmiye ku soo biirin ku xilka war kaa qaadayna hadda ogow maayarku mucaaradu ka soo baxay dadka doorteyna dad mucaarada bay ahaayeen iyagaa la keelay maayarku cod kuuma keeni karo si kastaad u kaxaysato maayar kuma keeni karo maayarka waxalla wuxuu kordhin karaa kulmiye uu raaco iyo meel uu raaco waxalla wuxuu kurkab jiray dadkuna caqligooda iyo calooshooda iyo maskaxdooda ay qabaan arrinka waddanka yaalana way arkayaan taanay taasaakeetiga waxa weeye madaxweyne yaanay kulu goyn bee kuu sheegin oo aanay koonayn dad baan kuu haynaa gobollada nimanka madaxda ee ku wareegaya iyo raggii hore u eedeen xukuumadii horeba eedeen xukuumaddii daahir yaale eeday ee afka ciidda u daray adigana afka ciidda ku daray yaale taagow inta yidhahda mucaarad bay soo gaadhin allaahuma salli calaa maxamed qodobka labaad ee aan uga hadlay waxa weeye midda ogaada xukuumadda haddii la dhaliilo ama la taabto maaha qolaa la dhaliyay dadka reer soomaaliya waa dad walaalo ah waa dad mid ah waa dad dani isbadday waa dad aan kala tegayn ilaa qiyaamaha dadka ku nool Hargeysa dadka ku nool Burco dadka ku nool Ceergaabo dadka ku nool Laascaalood dadka ku nool Boorame dadka ku nool Berbera dhammaya dadka ku nool Laascaalood dadka meel kasta ay ku nool reer Soomaaliland waa dad mid ah walaalo ah ilaahay isbaday halkaana ilaahay ku abuuray waxay labada ilaahay baa u daawo qaada labada iyagaa daaweysta reer Soomaaliland ilaahay baa u daawo qaaday kuwa Hargeysa wadayaal ilaahay baa u daawo qaaday oo wada dejiyey iyagaa isdhalay iyagaa isku mid ah iyagaa isku dhola haddii kaas bukoodo ka kale waa bukoolaya hadduu kaasu gaajaado ka kale waa gaajoonaya haddii mid colaadi qabasato colaad waa qabsata colaadii lasacaad ku qabatay dhammaan Soomaaliland oo dhan waa saamaysa taana waxa weeyaan waar haddii xukuumada la xiro wax la dhaleeyo rajiimkii tuur rajiimkii cigaal kii rajiimkii riyaale rajiimkii haddii lay dowladdii maxay ahayto siilaayo dowladda buuse biixi waa la dhaliilayaa wixii xumaanay ay leedahay dee waa la sheegay taatmiiris maaha taasu in la dhaliilayo qabiil ama reer markaa dadweynaha reer Soomaaliland waxaa leeyahay bar walba dantiina iyo danta guud ayuubaa cid kastoo id xukumisa ku eegaysaan haddii ay xumeeyaan la dee waxa weeyaan iska qabta oo ka soo horjeesta haddii ay walaajaan ku taageera cid kasta oo xumaan samaysa in layaa loogu tuurin ayaa leeyahay taasuna qodobkaasaan kaga tegayaa qodobka kale xukuumaddii Axmed Maxamed Siilaayo waxa ay wareejisay dowlad dhammaystiran oo dhinac walba u dhammaystiran xuduudaheeda dhaqaalaheeda nabadgelyadeeda siyaasadeeda arrimo oo tub wanaagsan haysata ayay ku wareejisay xukuumadda maanta jirta ee buuse hogaaminaya xukuumaddii maanta maxay muxuu dalka la horumaraya xukuumaddii meeday dadkii dalkii barbaa maqan dadkii waxa weeyaan isku calool maaha reer Soomaaliland waxa weeye noloshooda meel adag bay maraysaa wax alla wax maanta xaaladdu halkii Soomaaliland marayso waynu arkaynaa taana waxaa loo deeliyay dadweynaha dadweynuhu bal 7 sannadood ee xukuumaddaasu dalka ay haysatay li walooba xisaabiyo haddii ay xisaabteedu khaldan tahay ilaa wax ka qabo oo fartaada maanta wax ka qabo xabad wax ka qabay wax kale qabaayo fartaada wax ka qabo haddii ay wax walaajisanada waa idinkaa sheegi taana dadweynaha u dhaafaya wuxuu yidhi abwaakii xasan sheekh buubin ruux haddii la doorto
درجتي إلا ساريو حلكي دري الوايا دبنا حمودة ويا وحيل لقو ديرن تدوينها لوي ديبو وحو كلو إذا حد كيلو تري يا هون حريستة شنا دالك ورابي الكيلو تري عبد الله سلطان تبعد دكسي بلاها قبيالة واحد بيسبو يعني ورقبيالة دي بتشيرتها دورة شعية ديمقراطية أيرونا أغني دورة شعية ديمقراطية أيرونا أغني هلا إلى شدو فرتي لنا وحويان فرتي للكوبي المرأة وحق سوق على ذي حسبي جو ضري وحسبي بلارن ورير سو على كويشرة وحسبي ثلاث سلوى ذليه وحسبي دولة هي إلو بدلو نظام محمد إلو صوم مرتي يدي بنقشة فرا بدل إلو قدعي هاول بدل أو تالو وحالو ذي ديار قري لو باطي لو شرحل دكتور محمد عبد الرحمن محمد عبد الله عرو يا دكتور محمد علي عبدي ولا ما اقوي هل هو ويله او شعبه وان باسط الرسوها ودلك سو شقي وحالو ان كرجينا او اي برنامج كود ما اي برنامج كو برنامج حسب كو عد الى دلك ولالين دولان الى لبدين دولان الى دلك نبت جليس كو دحمر دولو قلعسو فوربي دولو سياسة الأربعة دولة أكسلان دونتو عيدا كانوا دبوا نسبي دولو نرشي دولة دبوا نرشي رير سوبالا دبوا صنغ دونتو رير سوبالا ولا له مدارة أي أبور دولة تاس أيالو لا لاي وحلل تدويلو بدح ويلها أرودي وضواكا بدا بدح ويلها لشبور دا سوبالا أيان أيال أورا أيا فريرو دريا بدح ويلها بالله عليك وهدوكتا إلى تقولي سري وهدوكتا إلى تقولي سري لو يبعتوا خبيرة وحان كوسو تشيدلية إلى تاجرتو إسبدل دونكا إسبدل دونكا غير سومالي لان سي أيوبت باديال إن دلك أنت سعدي سي لو بدالي دلك أنت سعدي سي أديك شرفت هذه شرفت هذه دلكي وحيد عويد عيل دلكي دبلو خبيه وحالا كورا لها بدري وبدح ويلي عطك هذا قاعد يقول لفتاه وصي عبد الرحمن الرئيو يبحث على عبدي بوات تاجر يعني بينك وش يجي كوله عطك لو حكوا يدري يعني عبد قاعد لفتاه عبد الرحمن الرئيسه يح يا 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 حس بقى وضري سبب طاق كل بيه وفش البي وعلى وحوي يا وارا قول طريستي دولة ده هو جي أبور بوري وحوي يا وانن كرسي جي سقط كي جي بقى عضي جي أفك تاجر إنت مغلواي سيد علي عبد الله صالح العمر القذافي لكي لو نجري جعفر النميري لكي لو نجري علي عبد الله صالح لكي لو نجري عمر البشير سدام حسين محمد سياد بري رجع صوربي وحويا نكسر كرسي سكوات كيا دلكي سحبان بوك سحبان كتبيا بدأ حويا دلكي سقوط بطقبة وانت هني ونكسته هاي وحكو سو تشيدري إلى سيف عاد ورشاي لو قبطه سيف ما شاء الله سو دوادا لا جانكات شركه تيليسوم محمل وحي كو دياريسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سو كلا غولهين وا غوجي وا ايشا بليكتيدا انتو سو غدلنايو هذا البقم هاجر لي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو وراركا عيارها اي اونلاين جيمسكا هدبا محمل سو غشو غورغاغا حفيزكاغا اي غوبتاد شقو فضلا نغلا سو خيري نمبركا غابن 121